nina waxa la yiraahdaa baalkii oo turbaantii la yiri jiray weegi hore aan laga xaday turbaan cod dheer ahayd moqta markuu wuxuu riyaalay meeshii lagu yiri lahaa hal iska rabaa dubi hadda wareeray xildhibaan maxamed cabdullaahi sanbalool usoo dhiibay waraaqda dastuurka sacuudiga ku ort ergii u magacaabo baabuur ilma agoona wax lagu soo dhiibay markab dal xoreeye ee dhaha tuutaan gashanee sawir iga qaad wari sawir dal xoreeye dheh waraaq wiilasha youtubelayda iyo facebooklayda $20 u tuur birmadlaa xasan sheekh dal xoreeyehay soo dhahan tuutaan gashane fiiri ceel bacday hadda ku dareen nimankii haddane gobolka dumarka gobolka dumarkaa la yidhaha gobolka dumarka haa wiil ku maqan haa hub ku maqan haa xoog iyo xoolo ku maqan markaasay maalin walba magaalada kuusoo tabinaan aa la qaatay war tusaale idin sheege wili hiiraan ata shabaab soo weerar oo magaalo qabsaday ma maqasheen idaacad ma ku aragteen ama ma maqasheen soomaaliya tii maxay tahaa maalin walba daarunimco nuurirgood daarunimco nuurirgood ceelbacad hilow lagaab ceelbacad maxay tahaa waxaas ma filina marka niyow dal xoreeyan inaad tiraa waa rabtaa madaxweynaha inaad ammaanto waa rabtaa dastuur badland ku taageerto waa rabtaa xaafadaadina maalin kasta nala soo tabiya war soo dhawaada caawi caalamka video galaabtii sheekhtiyaan laga baqayl youtube-ka janaalka ka yiraana subscribe soo dheh facebook-ka janaalkane flow soo dheh maalmahan dadkii laba nuuc ay noqdeen kooxka daba qufacdo dowladda hormartay ee puntland ee xasan qabyaalad ku taageertay puntland uga dhegantaha qol kastay soo furaan iyo youtube kastay soo furaan iyo meel walba baraha ahay tagaan puntland 400,000 qofaa ku nool puntland maxaa loo joojin maayo puntland hayska qaylisa u kuleh kadiba adoo facebook iska dhex socda ama idaacad dhegaysana soomaali cabl iyo shabeelle iyo markaad gasho waxaa arkaysaa saddex degmo shabeellada dhexa ku taalay kooxda khabaarijtu ay la wareegtay walaalow tan ma ka hadashiin ilaahay baa idinku dhaariye haddii madaxweynaha la taageeraayo anaa hadda maalin kastaan shabaab ka hadla ceebihiisa iyo dagaalkiisa wax daroon ku qabana ma aqaano mar hore gobolkayga ka saartay ka adkaaday soomaali taariikh cusub dhigay diiwaan dahab ii gashay laygu ammaan ku suntani haddana ayagu xaafado kala joogo dadkii joogay rabaani biyo u qasaana siicaaya dulmiyaas kaga yaaba kan puntland afka kusoo taagaayo ee rihiiraan afka kusoo taagaayane xaafadiisa kama hadlo dadkiisana kuma goobaabiyeen is-xureeyaan anu marka caawa waxaan soo jeedi lahaa inta waddamada hormaray sida hiiraan iyo somalilan iyo qaatum iyo puntland afka kusoo taagow xaafadihiiniya jika ba'day ah ilmaad ee reyaalow arka oo nala arka oo is-arka oo isla yaaba oo isku qosla ayadoo laydin haystaan kuwa idin haysta maalin walba wax ka sheegna adunkuna dadkii nadiifka aad wax ka sheegaysay maxaa kuu diiday inaad xaafadaada ku mashquusho inaad dadkaada goobaabiso inaad khawaarijta la dirirto ila madaxweynihii waaba taageersan tahay xaafadaadii maa xoreysid marka xaafadaadii unaba madaxweyne ka noqon karin ninkaanu xaafadaadii owsab wax ka wadi karinba adigaa lugaha uga dheganba adigaa shabaab la shaqeeyaba adigaa usoo hogaamiyaba adaaba xaafadii keenayaba adaaba isku qarxinayaba haddana inaad taageerto dad kale u caysaad rabta tuute beena horta wax laguma xureeyo sawirna wax laguma xureeyo dad aana ragba qabin oo gobolka dumarkaa la yidhahana mataqaanay dad laguma noqdo war cidda wax maamulayso waxaa la rabaa horta balaayadu inay xaafad leedahay si ay dadku ugu daydaan ninka saan xaafaddan u quruxsaday ilaahay oo annagana uu noo qurxiya laakiin soomaaliya markaana ma waxaan ku dayanaa nin maalinba hal magaalo cadowgaa iska soo saarna ku wareejisto ooba cadowga la shaqeeyo oo cadow kalkaal oo markaad khawaari soo raacdaysa dhahaya kaala iyo ma anaa ku rabeen ma kaasaan wax u dhiibanaa mase dadka dhulkana dhistay maamuladana samaystay khawaariijtan iska xurey ma kaasaan wax u dhiibanaa mase midka khawaariijta raacay ee magaalooyinka ku wareejisto ee dan mooday ee miciin biday ay tabar u geysay khawaariijtan wax ku darsana xasan waa fashilmay axmed mudoobe maanta waa ka hor yimid dinina hore uga hor yimid inta aqliga u saaxiibuna horey uga hortimid maanta waxaa hadlaya nin cabdiwaal la yidhaah waxaan la yaabay idaacadu ka hadlay wuxuu yihi xasan sheekh wuxuu waayin dagaalka uu sheegay xataa waa nin qaab jamaadeed u dagaalamaa u yihi ku dhufay ka dhaqaaq wuxuu sameeyan uu yihi magaalo markuu qabto ma xasilinaa u yihi nidaamna uma sameynaa qaabkii jamaadaha mooryaanta waa inuu yihi ciidankiisu waxay sameynaan u yihi magaalay qabanaan
جمعت مجالي كل فنان وانا كفح عن مقت مالين بوح ورمالي تجمع وكسر لابنا هرت عيدا كدولة وين مهات سنين وانا أماني وانا متغني لش غيني لكن وحي نولا كرا مركي هيران شوغان هي مركي قبلة كلا جوغان لكن شغل هذا نحى هرت ضد كامات شو وانا ضد كمان تلقى كير لا يا دم كدت كنا دنا عكسه راع وضد كمان تلقى كير لا يا سيد الصومالي تقول نولا وضد كمان تلقى كير لا يا تجان كين حريست وضد كلقى كير لا يا والذين حرينا كتب جوجا حتى ولا كير لا يا والذين حرينا كتب جوجا واكتي انا يا مال ما اقدم بضبط ما اقدم كل عادي مسجوي ومد الهي وحي برات دغان عيدان كن لو لاي اي نوري وا قون عسكري هبل ادنت ما غا هويو ويل باش ما غا هويو كلا اساي سارت واسل هل دغان يا هل دت ومد كلا اساس ما نين كاسو سومالي سدد كتاي ميس ويدي سنت مال فديست ور مثل هذا شو ميستري حاسد انا قدي ورنت اصلاح هذا شي ميستري وحان وقع يبوبا ورنت اصلاح هذا شي ميستري وحان وقف الرحم ما يد وحا واين طبيعتي كوتا الهي باكو دليي مساي كا دغي متقاني بوك سومالي كوتا لا كا دغي مان ولبا سي بقول ويل اي ود ما كرتا هدي لي قرابه كيلي oo wixii Soomaali hub leh hadii ciidan lay keenay seen uga faa'ideysaa waa waraaqliyuna muxuu yahay warina maalin walba idan waanino dantiin idin sheegna anaga danta nagu jirtaa maxay tahay waxaan islaayna madax madow iyo midii saawira laga ma sabro laakiin mararka qaar waxa islaada ilaahay ku aan wuxuu u sameeyay oo kaliya in dulku cid la noqono libaaxii shaqeel dadka ku cunino dadka safarka iyo dadka gobolkaas maraa dab ifa ay ka helaan ama biyo weysa علم ما لقى خذ أيك هلا رمى مساج لكن وح كلا أي صومالي كسو كردينا ما شرط وعيب كسو كرديان هذا إني عدو خواريج النقطان وح خواريج مدعوين على رخيص وعيدون كدليل تجان كانت تكلو خيمة لسك ما حد كود بكرة لس ما عاي كرة وحنا الله هين لس كم تيجي كرة تاريخ الله هذا لقى ما تري كرة تاريخ أنا الله هين لقوم السيكر hadda wax walba oo wada jeedna weeg waxa la dhuma jiray ma ishaan ku wada hayna war gobolkee maanta gobol dumar shabeelada leh gobolkee maanta gobol qawaarij shabeelada leh gobolkee maanta dad lahayn shabeelada leh gobolkee dadku qawaarijta raacan shabeelada leh gobolkoo madaxweynuhu ka soo jeeda shabeelada leh intaas oo xeeba isla qol hadda waxa la rabo halkan maro madaxweynuhu madaxweynaya in xataa geesi noqotaan oo kadib geesina aan fulay noqotaan ما أنت واحد إلهي مهدس إنه حاصل شغل مدعي وينيا وإلهي مهدس واحد كطاه هدي ما أنت نين دجان كاس كسو جدا مدعي وينا أهلها صومالي وري الشيء له أو حال ده لا أما نين كان يديدين هنا ومعارض أما حال ده لا نين كان هكرده يو قبل ذاك هلا إن لحوري ربان قبل كان لحوري لكن ما أنت قبل كعب تلحفدي ما أنت قبل كخواريستم waa gobolkii madaxweynuhu ka soo jeeday waxa ilaahay mahadiis ina maanta la lahayn madaxweynaha deegaan kale ka soo jeeda sidaan u galay waxaan aragnaa madaxweynihii iyo qaraabadiisa isku qirxinaysa waxaan aragnaa maalin kastaba daarunimaayna mashruuc nolaga dhigo waxaan aragnaa maalin walba ceel bacad ina nolaga dhigo mashruuc ceel bacad yaa ku maqan ma taqaanin jeneraalkii dheeraa oo sheekalka dad badan waa hayaan kuma tisgay waa soo dhigi karaan wiil dheer waa ilaalada madaxtooyada ciidan ka mid ahaa isajir oo garaadadu iskaga safan yihiin ku dhintay sheekaal macal bacdii tagta abgaal isu gurmadeen haye aada yabaal waxaa ku dhintay xasan tuur walaalkiis iyo nin majaarteen ahaa oo qusimo waa xasan tuur oo xilligaas aroos allah u naxariis masjid cali guud waxaa ku dhintay taliyaha habar gidar caayir ahaa askar kama hadlaa weli taliyashan ku jirna biyo cadda waxaa ku dhintay maxamed cabdiwaciin li raa gorgor haysta فكتي هون بل عدو حكو دنت جنرال فرحان قرون قل عدو حكو دنت حسن محمد تور هي سراكيل بل انتاس مدعوينها قويس كيسا دو دقان مدعوينها دقان كيسا هينو طالية كو دنت مجر سول نو دقان كو عيس لو كو دنت وعن روا مركة انتي صومالي طالية لها هل غيري او دنتين هرطيان لدين تقالي كو دنتين اما يان لدين صومالي او دنتين
هل رير ضد رك خبينا يقول دنتين هرت هل يرا ورك انا اوصل انا واحد لا وايد عرق ناس اركب كفتا كفرطة حصلنا وفشل هذين كان فشلين يسين والله يوب بالله هذين كان فشلين يسين محو تستور بدلا او محو لان دير او محو صومالي سما تبيحيا او محو فتا ما هفت انتات كدها هذين يا بقى ويريجو الهي كادني ننكي حافظتو حتى كسو جمهدي الله حتى نقطة قبطان وقواريج كدكتان محالا سمينا واحنا سمينا لم يقام ومدحوين قواريج يا غير قواريج واسغال مدحوين انو ما انت كدما بقى امنين فيركي سا خواريج اصونا وخواريج